waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aan sheegay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa walaalaha xildhibaanada ah ee dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan ee Soomaalida ah ee ayaga oo xuduudda banaankeeda jira muujiyay talada fiican iyo aqal celinta fiicanna bixiyay iyo tusaaleynta aqal galka ah ee adduunka casriga ah ee qarniga 21aad sida loo dhaqmo ay tahay muujiyay u tilmaamay walaalaheena kale ayagana waa u mahadcelinaya si gaar ah ugu mahadcelinaya waxaan sidoo kale bogaadintayda ku adkaynayaa dadka walaalaha sidoo kale mas'uuliyiinta ayagoo mas'uuliyad haya oo heybad leh oo magac leh mas'uuliyaddii xaq iska dhigay ee yiri anigu tan u hayay ummadda ama ugu dhaartay maaha ama meel dalki sida lagu yeelay mas'uul ka sii noqon maayo kuwa yirine waa bogaadinayna waan u hambalyeynayna inta kale ee meel kasta ay joogaan waxaan leenahay war meeshii Soomaaliya iyo Soomaali magaceeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda lagu waxyeelaynayo xeradaas ha ka dhex muuqanin sharaf iyo karaamo iyo mas-uuliyad kuma aha inaad xeradaas ka baxdo ood meel nadiif ka istaagto ayaa karaamadaada iyo sharaftaadu ku jirta dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina loogama lib keeno weligeedna loogama lib keeni dagaal iyo colaad xaggeediyaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diiris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo saasaan leenahay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa bogaadinayaa waana dhiirigelinayaa waana maxaa u hambalyeynayaa kuwoodii soo baxay inta dhimana ha soo baxdaan leenahay dalka annagaa iska leh dadkiisi maanta jooga waa annaga waa naloo soo ilaaliyay shalay annagoon joogine annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri waa u ilaalinaynaa maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii aan la yidhaahdo